السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود عاش شرفت له ما أنسى كحرن. ما دام بيش بركيسن عيد العرفة الجل الجرو عيد نفود عين وسهاشو دتك محسنين تلعجه سوديبي وترجع عيد دتك مساكين تلعج تبرعه فوش عيان والناس يدردر له دتك اللي عيد هالنور فيديو خب بقول جعلي مركب حنيد وعليس خبرة هذا وحن في رينا dadka walaalaha ee nagu kalsoon ee na aaminay inaan mar walba ku dadaalno inaan macnaha baahiyahooda ay rabaan dadka walaalaha inay wax gaarsiiyaan aan ka qabtay waxay la jooga ee aabihii ee la kuway allah uu naxariista ee dhintay ee axmed dowle xarumtiisa oogoon ah iyo gabadhii xaaskiisa ahayd waxaan rabaa markaa inaan guddoonsiiyo lacago walaala muxsiniin oo qeyr jecel iiga soo gaareen lacagahaas waxaa soo diray qofka ugu horeey lacagta inaga soo gaartay waa qof kenya joogo maamo tiri magaceyga hala qariyo maamo qeyr jecel eber sideed aa u dambeeya lambarka lacag kalena waxay dhahday camoolayaasha albasiir ha laigu bixiyo laba boqolna waxaan ugu bixinay agoonta aabihii la guway ee axmed dowla agoontaas aan u siinay labadaas boqol oo dollar maamadaas ee tiri magaceyga hala qariyo oo eber sideed lambarkeeda u dambeeyo muraadkeeda la usaan wixii ay ku haminayso oo adduunyii aakhireena allah hoosteeda keena wax barakale allah siiyo ilmaha agoonta muraadka lagu guray axmed dowla aad ka farxisa adina allah kaa farxiyo jantii qofka ka farxiya ilaahin wuu ka farxinaa jantii toos allah kaa waraan waxaa kaloo lacag soo dhiibay isagana beijinka laba gabdhood oo maama khadiija dhashay hal ibir shan laba ah u dambeeyo waa laba gabar oo qeyr jecel ayayna magaceena sheegay inay dhaheen biljimkay joogaan maama khadiijo gabdhaheeda waaye ibir hal ibir waaye lambarka konton iyo labo aa u dambeeya marka toban konton iyo labo aa lambarkooda u dambeeya ayagana waxay leeyihiin labadan boqol oo dollar muraadkood allah u sahlo gabdhahan maamada masaa'ida waxay usoo diibtay lacag kun dollar ah insha allah waa geyn doonaa maadaama iida la galaayo caruurta agoonta in laga farxiya ay ayaga jeclaysteen anigana anoo mashquula hadda meeqsa ay sugeysay wax badan ma sugeyno shaqadayaa badan qof kastu wuxuu raaci inaa wax loo qabo koox xasilaa ciriha la soo gado koox culaa cawaan la siiyo koox culaa kaam ha la tago lacagta kaam ha lagu geeyo dad masaakiin koox culaa nin dhan leha lacagtii la siini hablaha leha la siiyo masaakiin manka oo guryaha bela ayagaa waxa ay wogtaha dhibku ikasku dhacaa wogtaha ilmihii caano wax kasta ayagaa laga rabaa marka dadkii haddii ay dooqooda ay rabaan in la sameeyo shaqadana waa weyntaha marka shaqada waa badani mog haddadi yaani lacag lii dhiibi lii dhaho lacagtaan dad masaakiin gaarsii jidka dad jooga haddii lagu safaayo fudeed easy waay laakiin haddii la dhaho maamooyin leh la soo raadi oo dhiban ana wixina keligii waa macnaa dad kale anuma igala shaqeeyo dadkan hadda oo maamo qeyr jecel ibir sideed lambarka u dambeeya laba boqol ee soo dirsatay lambarkaa anaa ku daray si hadhow oo cilad u imaanin oon dhaho lambarkaas adima leheena qofkaas lacagtaas la bixiyay adi waay gabdhahan ayagana maama khadiija xasan ay dhashay biljin jooga ayagana toban konton iyo labo laba boqol laba boqol laba boqol marka qofku wuu qancaa laakiin haddii maanta lacag iska soo qaada aan dhaho ciddaan waa sii lacagtooda wixiinku sii maal ogyahay adan qof maskiina taa wixii lusiya qaadanaya ilaa xoog qofka makuligo marka in waxa la caddeeyo xaqa dadka laiska ilaali in laiska ilaali aakhir dhibkeeda leedahay aamiin dadkan muraadaadkood allah sahlo tawfiiq allah ku waafijiyo dadkan ayay yatiina ka farxisee maanta khamiis waaye iidda kolle maanta arbaca waaye biri khamiis waaye iiddana jimca waaye xaaladaha walaashii waa tii naas aa ka xanuunsaneed ilmaha waakuan waa ujeedaa maxaa iskaa bedelay anaga inkastoo aan jecelnaa qofka inaan mar walba kaalmeeno ogaano walaalka dhiban haddana xaalada adaa og intii walaaloona caawisan ilaahay qeyr ha siiyo amiin hadda anaga waxaa nooga xun horta guri la-aanaan ahay iskuul sa guri waa ogtaa xamar muqdisho waa ogtaa bisha intii kasoo wareegee sa ujaarkii xaalkiisa iska ogtaa xaalkiisa sa marka dhul meeshaanaa leedhahay lacag yaraa lagaa siinaa sa insha allah lacagtii hada maxaa inaa helaa rajaynaa iduu ilaahay karaan noqdo lacagti kun iyo shan boqolaa leedhahay keenso oo basii ba iska ahaada iska sii ceeshee wax dhammaystir oo jingal kati iyo iyo insha allah ilaahay idinkiis wixii dadka walaalaha ka codsanaya marka inay intaas kugu kaalmeeyaan kaalmeeyaan walaalahay soomaaliya waxaan ka codsanaa
intii walaalo isaacideen qeyr allah siiyo meel walba ay joogaan soomaali meel walba ay joogaan intii annagana soo xusuusaaaan koryeenaa meel qeyr fartiino ilaahay ugu soo dhiibo intay baxbaxsadeen janno inuu ilaahay ugu badalo intaasina idi soo caawiya amiin marka insha allah bidnaa kariim lambarkaaga ewer ewer 256 hal furaha furaha 8 fartan iyo 7 3 fartan iyo 2 marka ilmaha agoon waaye aabihii axmed dowle allah u naxariiso jannat fidus allah ka waraabi ee la gubay caruurtan ee aabood ah oo ka dhintay gabadhaan naasay ka xanuunsan tahay haddaan saasada dadka wax dawarsada ama dadka wax weydiista ma aha duruufeeda ilaahay u sheegtaa kasuko waxay dhahdaa maadaama aada qof samafal aad tahay dadka walaalaha ii bandhig in xaaladii wax qabtaa hadda fursad alxamdulilah guriyay heshay $1,500 ayaa la sheegay sida hadda iyada afkeed ka sheegayso waxay dhahday lacag xoogaa waa haystaa wixii walaalee $1,500 in laisku daray ayaa lacagta maqan kartaa 10 qof oo $1,500 dhiibay ama 5 qof oo $1,500 dhiibay ayaa kuufi ama 5 qof oo $1,500 xataa dhiib waa 5 boqol wax bay tiri marka dadka walaalaa waxaan leenahay arrintaas ku dadaal khayr allah isii muraadkiin alaa saal lambarkan shaashaduu saaraya wax alla wixii aad ku tawarici kartiin kusoo kaalmeeya anan waa ku dadaala shaki aan arkay dhaad qof maskiina oo raba iyimada inaa ilmahaan guri loo intii ana wax idhaahdo waxaa muhiim ah kirada inaan ka baxo ilaa ma haysid mana shaqeys mana shaqeys dadku walaalee dadka walaalihii waxaa u sheegaa soo caawi anigana gurigaas kuli waa la kormeeraa lacag soo dhiibtiin waa la hubinaa gabadhaan waa la soconaa insha allah guri waa loo dhisaa ninkii agoonkan rom yatiimadan ka farxinaayo ilaaha ka farxinay allah idin ka farxin wixii kartoo tiri kartin kusoo tara khayr allah nisi waa ku mahadsantiin daawashada maanta taageerayaasheena maansanow mar kasta waxaad hamuun u qabtiin muuqaalkeenna unankuna mar kasta waxaan idiin haydnaa tixgelin qaaliyaheho macmiisha ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin macmiilka ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin macmiisha ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin taageerayaasheena maansanow mar kasta waxaad hamuun u qabtiin muuqaalkeenna unankuna mar kasta waxaan idiin haydnaa tixgelin qaaliyaheho macmiisha ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin macmiilka ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin macmiisha ka maamaaranno mar kasta waanaa muujisiin يا الهي فاعف عني
أفكر أن حياتي يطير أمامي، وقتي قريب وأنا ضعيف يدعو جميعا.